burcad daarajooyin iyo dawlad bay lahayd xaliyay la maamuusay iyo hanada bay lahayd abwaan la maamuusay iyo ugaasiyay lahayd madashani waxay gaar u ahayd xiritaanka barnaamijka bandhigga bugaagta burco oo muddo 3 bishood ka soconayay magaalada burco munaasabad oo ka qabsoontay barxad ballaaran oo ku taala xarunta hay'adda wadaniga ah ee Sayfo ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer dhalinyaro mas'uuliyiin haween odayaal waxgarad kala duwan barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco Abwaano hallabuur kale iyo guud ahaanba xubno ka mid ah dhalinyarada barnaamijkaasi soo qaban qaabisay bandhigga bugaagta Burco ayaa halkaasii hadalka iska daba qaatay waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dhalinyaradii wiilasha iyo gabdhahaba lahaa ee mutadawiciinta ahaa ee dhabarka u ritay inay soo bandhigaan barnaamijkan mugga iyo miisaanka leh ee ka dhacay gobolka Togdheer gaar ahaan degmadeena Burco oo aynu ku sugannahay dhammaanteenba waa maalintii 3-aad ee uu socdo barnaamijkani caawana waxaa halkan ku martigelisay xarunta Sayfo inuu xiritaankeedu ku dhaco haddaba bandhigga bugaagta Burco marka waa aasaaskiisu sidaa ku yimid yaa leh yaa wada micid gaara wada bandhigga bugaagta Burco waxaa la reer Burco dhammaantood waxaa iskala reer Burco cid kasta oo ka shaqaynaysaan waxay u baahan yihiin hore soo dhaweyna in aragti xoog iyo maalba cid kasta burbur istaagaysa waanu soo dhaweynaynaa waanu socon doonaa barnaamijku waxa uu ahaan doonaa barnaamij sanadla ah bandhigga bugaagta Kismaayo umaa inaga horreysay innaga awl ahayd Garoowe Muqdisho Hargeysa Kismaayo sanad inaga horreysay innaguna waxay nahay si afraad marka waa shaqo dowladdu qaban karto dhalinyarada shaqada ay qabatay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Sayfo ururkan Sayfo Cabdirasaaq halkan aragtaan runtii waxaa fiican in cid kastaba la siiyo waxay mudantay laamaano caawa munaasabadan halkan iyo quruxdan iyo hool kalena joogna Sayfale oo lagu mahadnaqnaa iyagana sidoo kale iyaguna waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo oo la sharfo galbeed baa la xoreeyay waarsa gaagaxday 8 ruwaayadood bay soo daba dhigeen fanaaniintii 8 burca geeyay buu sangub baa sameeyay waxaan ku waxa sameeyay awaanadii ugu badnaa burca fashilisay ilaa xoriyo taas markaa waxa ku tusaa dad dhiig leh oo dareen la soo jeedeen ay ahaayeen reer Burco xigmaddu kamay guurin dadkii dhalay baa maantana jooga oo dhalanaya u jooga waa sidaa dadka istiray ayan xusano waxaan leeyahay soo barbaara waan garab taaginayaa xaqiiqatan anagu markaan eego intii aan mas'uulka ahaa mooyay intii ka horreysayba dhalinyarada garabkeedan ahaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay reer Burco ay u dadaalayaan runtii aanba ka mid baan oo reer Burco aanahay ka wasaaradahan dhalinyaro ciyaaraan anigu afkeeda ku hadlayaa waanu ballan qaadayna inaanu ka qayb qaadan doono sanadka soo socda insha Allah inkastoo aanan sanadkan ogeyn warqacan baan ku geysan lahayn laakiin ka dambana insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa qof walba oo reer Burco oo dhalinyaro ah hadduu inaan yahay iyo hadduu inaan yahayba waxaa muhiim ah siday uga shaqayn lahayd amniga iyo horumarka iyo iskaashiga gobolada Soomaaliland way tartamayaan sidii Burco lagu yaqaanay ay ka geli jirtay wanka ayaa leena ka doonayaa intii madashu socotay waxbartaasi lagu soo bandhigay dhawaaqyo heeso iyo durbaano ka turjumaya dhaqanka iyo fanka Soomaalida asi oo ay si weyn ula dhaceen bulshada ka soo qayb galay munaasabadaasi
madashu habeenimadii xalay waxay ahayd mid uga duwan isla markaasina jawi uga duwan u sameeyay dhalinyarta gobolka Tugdheer iyo bahda qoraalka ee buugta bartaasi iyagu ku soo bandhigay Maxamed Moto Sahan TV Burco